dhacdooyin badan ka dhaca xeebta liido. Markii hoteelada lagu daaho, dadka isku haraayo waa dhalinyaro, gabdho yaryar oo guryahooda laga soo qalday, iyo nimankii keenay wax dana kama leh inuu maanka ka qaado kabacdi aan isticmaalo waxaan dan kale kama leh, lacag kasta ku dhiiba. Bajaajleyduna waa ka qayb qaadanaysaa. Gabadhaa tiraahda qaad gurigeeda gey, baangada u saaran, markuu qaado laba jir adda gooyna, nin kaluu wacaa koox kaluu wacaa meesha gabadha lagu isticmaala. Gabadhaas dhibana waa meel u dacwoota male, hooyada aabeedoo kasoo dhuumatay saldhigga booliiska haddii tima la soo qabtan waxay leedahay wax dacwaa ma qabo, iyadoo la xoogaa arkaysa. Laakiin sharciyaa dhibana noqonaya waa lahaynaa. Kiisas badanaan qaadnay oo qaar maxkamadda u gudbinay. Kolba haddaad dacwoon karin waxayna dambi yihiin meeshaas ka cad. Haddii dhibka ku dhaca dacwoon karin inaad guriga iska joogtaa fiican haddii dumar tahay. Gabdhaha la soo wadaa waxaa leeyahay weliba dhalinyarada hadda waxaan ugu badan diyaasbarada dibadda ka timid aan waxaan fududaysay. Dhalinyarada hore ee joogay xishoodkooda badnaa hadda gabadha ma kale la hadda waxaa leeyahay barood ma leedahay. Ma kale isbarto barood ma leedahay. Haddii salaheen waa la baraa shishada cabaa leeyahay anaan kaa dhiibayna. Qofka haddii beerta la geliyo ma gadan karto kabacdi waxaa waa inay ayada jirkeeda isticmaasho oo ayada la isticmaalo. Waxaa ka imaanaya in gabdhihii iyadoo wada xaamilaha ay dhoobiyiin xeebta liido annaga aan ka aruurinay, qaar aan u dhiibnay maama Jawaahir oo khayr allah si nagala qayb qaadatay, dhowr gabdhood aan u dhiibay oo mid kasta ay ku leedahay waa xaamila ahay meelaan ku dhalana male, waxay rabtaa xeebta inuu ku dhasho kabacdi cunuga badda lagu tuuro. Dembiyadaasa ka dhalanaya marka bilaaw ilaa dhammaad waa dembi. Haddaad tiraa meeshaan iska dhaafna waxay ku leedahay ana jooskayga faragashan, haddii dambi ku dhacana saldhiggii usoo ordaysaa. Marka waxyaala layaab kale ka mid tahay haddaad tiraad gurigaaga joog ilaahay ka baq, waxay ku leedahay anigoo adiga mancaburinaysaa. Dadkii ilbaxnimo waxay u moodeen in baashas lacabo xeebta laydan la yimaado, ilbaxnimo way u moodeen ma aha. Waxaa rabaa waalidiintu waxaa aaminsanaa inay qayb ka mid yihiin arrintaas dhacaysa inay gacan ka geysanayaan, sababtoo ah gabadhaan lix saac xeebta laydan fadhiisa hooyada aabeedood joogaan ma ogaan karaan. Ana ma aaminsan qaar intaa qabana hooyadooda la hadala ee waxay yidhahdaan anaa ku og in sidaa gabadha leeyahay. Waalidiintaas is dhahay marka ana waxaan suubinaa toddoba saac waxaan qabanno waa haynaa, lama sii deyn karo waa gabar. Haddaad sii deysid mootoolaha si dhibaato u geysanaya tuugadii jidka ka taagan waa haynaa. Subaxdiina waxaan isku daynaa inaan waalidkeed u wacno, digniin siino, mar dambe inaan meesha imaan keen. Dadka imaan kale waa baqayana qaar waxay ku leeyihin gabdhuhu hooyadaha wicin mar dambe usoo laabamaa taliyo. Hoteeladii liido lix saa wixii ka dambeeya waa la xiray. Waa sax in muusig gabdhihii loo daaro shiishadii la siiyo. Weliba aniga shiishadaha waa dhowr nooc. Gabadha marka la keeno lambarkee lagu siiyaa leeyahay lambarkee ninkaa la leeyahay lambar waxaa jira xashiish lagu daraya oo qofkan hawada ka saaraya. Gabadhaan cidda lagu soo sheekeysa jaamacadda gabar kale wax ka soo barna waxay fadhisaa Banaadir Beach ama African Beach oo tiraada ugu caansan laga yaqaan. Kabacdi ayadoo cidda been u sheegtaa dhib ku dhaca mana sheegayso oo caqabad kale. Waxaa laga yaabaa uur haddii qaadina cararto ay xeebaha iyo meelahaas aado inaa ku dhasho isku dayda. Ciddina waxay ku leedahay gabadha sagaal bilood ma arag. Waxaa ka dhalanaa ilmihii inta lasoo qaada badda lagu dhigaa laga tagaa. Booliiska saldhigga Cabdicasiis waxaan ku tababarnay haddii qof xaamilaha aragtiin inay wareystaan hadduu ninkeeda la socdo haddii keliya tahay sababaha keentay su-aalaasaan weydiinaa way ku sheegaysa waxa laani cunugan aabu ma leh meeshaanaan iska joogaa. Waxaan la xiriirnaa qolada jandarka ama maamulka gobolka Banaadir oo maama Jawaahir horkaciso way noo timaadaa oo ku wareejinaa qaar ayada hadda haysaana aan u dhiibay oo xeebta liidaa ka qabtay. Qaar waxaan ku xareynaa meesha ka dare waa gabdho
marka cunug yar oo badda lagu dilayna oo muwaadin Soomaaliyeed ama fiirsan kartid dambiya ka dhalnaaya aakhira adduunba wixiina aruurisid haddii gabartahay haddii ilma saqiira yihiin haddiina cabsan yahay waxay suubinayaan 8 saac waxay ka dambeeya waxaa soo gelaysa askarti oo kala nooc cabsan iyo kuwii awalba gabdhaha meesha keenay nin cabsan oo qor wata maxaa u sheegaysa adoo gabar wata xaggaas ka baxuu ku leeyahay saldhigii ma imaan kartid oo 6 saacadood waa xiran tahay maxaa yaa u dacwoonay haddaa timaada dadaal waxaa usleey nafsta markaa dhibaatooyin badanaa ka dhashay shiishada lagu daraya xashiishada iyo taamuuga horumarka loo moodo waxaa aaminsana macalimiinta iyo imaam iyo haddii xalka ugu dambeeya waxaa waaye macalimiinta jaamacadaha iyo iskoolaadka iyo waalidiinta inay ka qayb qaataan la dagaalanka muqaadaraadka waa si ugu fudud gabar kasta haddii guriga lagu celiyo culeysku ka yaraanaya buliiska iyo hotelaan la imaanaya laakiin cishiya la soo labisaa orod badda aadan leh gabadhiida xor waaye hadhow tidimaada ku dhacana salligii soo dhoobanaya waxay leeyihin inaan gabadhiisa isku suubi marka xalku waxa uu ku jiraa in waalidku oo ilmihiisa aruursadaa qofkaana waalid lahaana sida marka hore noo imaanaya ayagoo uur loo dhibaato ku dhacday inay yimaadaan si aan ugu wareejino hay-adaha ku shaqda leh haddii si waalid haysan gabar tahay inay timaado saldhigyada booliiska nooc kastuu yahay ay u sheegto ama degmooyinka si loogu xaririyo meelaha ugu dhow ay ka heli karto waxay cunto iyo in la xanaaneeyo laakiin dhibka marku dhacay ku imaanay ay dhalan rabto hadda waa la diriirnay habeenadan 6 saacadood ka dambeeya waa xirantaa liido sida maamul goolka banaadir uu amar ku bixiyey anagana waa fulinaynaa in hotel furnaakare uusan jirin qof kastana gurigiisa aada inkastoo waqtigaas nagu dheer yahay laakiin amarka dowladda waa la fulinaa insha allah waxaan rajaynaa in dhalinyarada meesha fadhiisa iyo kuwana daawan doona in arrintaas lagu baraarujiyo gabdhaha mustaqbalka laga baabiinayo weliba hadda waxaaba loogu sii darabalood ma leedahay waaba la bara haddii sareen haddii leedahana waa kasii fiican tahay wax mustaqbala ma rabo ninkaas hooyooyinka inay gabdhaha celiyaan dhalinyarada wiilasha inay gabdhaha celiyaan walaalahood si annaga culaysku noogu yaraado aada u mahadsantihiin.